Somali hey damir lai Damman talado seegtay Dulmigi adibahatada Makudawanahisa Dulmigi adibahatada Makudawanahisa Netkegada marna aba Somali hey damir talaadu seegtay dulmigi adibahatada makudawanahisa dulmigi adibahatada makudawanahisa dadka gada marna aba duhur iyo habeen tulan diliya dhaciya bob duqayntu kama istaaga iyaguna difaaca dadkii dalkii diintay u taagay duhur iyo habeen dulan diliya dhaciya bob duqayntu kama istaaga iyaguna difaaca dadkii dalkii diintay u taagay kulay u dood ismaale isna male udama walaalna male intaad isdooratien dantini garatien ayaad isku badaydaan inaad idana xaq u kulay u dood ismaale u dirni xisna male udama walaalna male intaad isdooratien garatien ayaad isku badaydaan inaad idana xaq u iskuulada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuulada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morris Road oo kala dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah waxaa ka go'an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hoggaamiyeyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horreysa ee dunida waxbarashada. aadistooda iskuulada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena Robotisku waa hal abuurro ka dheeraada fasallada. Deeqaha waxbarasho ee dalladda Concept waa kuwa lagu kobcinayo sarana loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyagoo dhigta dugsiga dhexe, kuwa college-kana iyagoo jooga dugsiga sare. I started getting like some credit. Waxaan helay dibcaha college ka kor inta aan aadin college ka. Runtii waa fursad muhiim ah in aad hesho shahaadada college ka adigoo dhiganaya dugsiga sare. It's a great way for. Wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada college ka. Waxaan ogahay in hadii aad timaadaan iskuulada Horizon in caruurtiinu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh. Iskuulada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaash ah iyagoo ka soo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, macahadka sayniska iyo waxbarashada ee Columbus.